سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي. المنار انترناشنال سكول هرجيسا واسكول لغو برتو وحبرشة يلح يتربية دوبتك. منهجك اسكول كوا منهجك وسارة وحبرشة يتعلين تسارة سوماليلان او كبه حيا لغة دا انجليشتا. وحبرشة وحاردية دودير tartano ay kamid yihiin tartanka manhajka ka ciyaaraha tartanka aqoonta kaas oo lagu doonsiyo abaalmarino guuleystayaasha khibradda iyo waay aragnimadu waa lama huraan macallimiin aqoon dheer u leh maamulka iyo waxbarida iyo barbaarinta ubadka ayaa kuugu diyaar ah Almanar International School Hargeysa agabka ardayda loo diyaariyay waxaa kamid ah laabkii kombiyuutarada ki sayniska garoonkii kubadda masjidkii iyo waliba deegaan degan oo ku habboon wax dhigashada sanqad la'aan iyo jawi degan iskuulku waxa uu qaadanayaa fasalada form 1 iyo 2 ee dugsiga sare hablo iyo inamaba iyo dugsiga hoose dhexaba iskuulka waxa kuugu diyaar ah basaskii ardayda ka soo qaadayay guryahooda isqoriddu waxay ka socotaa hadda xarunta dugsiga Almanar International School dugsigu waxa uu hoos imaadaa hay'adda Saudiiga ah International Organization for Relief, Welfare and Development oo bulshada u qabata adeegyo kala duwan. Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga hotelka. Kolkiiba waxaad arki doontaa boorka bilicda san ee uu ku xardhan yahay Almanar International School. Wixii faahfaahina fadlan kala xidhiidh nambarada kaaga muuqda shaashada ku hortaala. Almanar International School Hargeysa. Almanar.